munaasabada aan u nimid halka waa iska caddahay waa inaan tusno ama aan banaanka soo dhigno taageerada iyo solidarity-ga aan u hayno mudane xildhibaan mahadsanaad oo carabta waxay tiraahdaa fulaan gariin can itacriif dadka qaarna waxay u baahan in la sheego qaarna in la sheego uma baahne ee dadka kalaa sheegta dadaa waxay rabaan in la ogaado marka markii asiga leh hadduu dhaho aniga hebel hebelaan lay dhahaa hadduu dhaho qof yaqaana ma jiro marka waa inuu dhahaa marka mahad salaadaa abtigeeya mahad salaadaa adeerkeeya mahad salaadaa ciidaday dhashay mahad salaadaan isku dhahay marka dee mahad waa nin oo asiga wax la sheegto si wax loo noqdo marka hadduu meeshaas soo gaaray waxaan u malaynaa kadib wax kale aan ka sheegna ma jiraan keliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar dee waan ogtihiino soomaalidu waxay tiraahdaa ninkaad kaba tolashada waa kaba tolasho fiican waa shaqo fiican laakiin kolba waxay dhahay ninkaad ka toonaysa kabiisaa la fiiriya dadka jooga beledkan iyo dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho haddee way yaqaaniin ninka ay kaba ka tolahayaan ee ninkaad kaba ka tola lahedeen iska fiiriya ninkaad ku aamini lahedeen mustaqbalkiina ubadkiina iyo ilmihiina ninkaad ku aamini lahedeen haddee waa adinkaba waa taqaaniin oo ilaali kara maslaxadda aad leedihiin sideedana xildhibaanka waxaa loogu talagalay waa wakiil dadweyne wuxuu u yahay dadweynaha soomaalida wuxuu wakiil uga yahay dowladnimada marka waxaa la rabaa dowladnimadana waana laysku ilaaliyaa waana layska ilaaliyaa mararka qaarkeed dowladdu ayadaa waxay noqonaysaa cadowgaaga koowaad marka ay adiga ku ilaali lahayd waxay noqonaysaa cadowgaaga koowaad marka ninkii kaa ilaali lahay hadday cadow noqoto haddaba waa taqaaniin waa mahadsalaa taariikhdaana caddaynaysa marka waxay yidhaahdaan hebel waa habdintested ninkaas waa la soo tijaabiyey annagan waxaa noo tijaabsan haddaan nahay shacbiga soomaaliyeed waxaa nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ku aamini karnaa oon aaminsannahay inuu naga ilaalinayo dulmiga waa xildhibaan mahadsanaad saas darteed oo cuday mid inta habeenkii la waco dhegta wax loogu sheego jeebka wax loo geliyo nugu soo daaye dadkii magacyada lahaay dan aan ka leenaa ma jirto saas darteed anigu waa codeeyey waxaan u codeeyey xildhibaan mahadsanaad guulayso dhammaantiinna guulaysta premier punk waxa uu kuu keenay abka premier wallet marka aad ku shubato taleefankaaga premier wallet waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga wax ku iibso premier wallet u dir ama lacag ka hel asxaabtaada ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada lacag kaga shubo ama ku wareeji akoonkaaga iyo kaarkaaga premier punk intaay in ka badanba waxaa sii dheer degdega ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa premier wallet la soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale